sanadii 1983 waxaan aragnaa laba lamaane ah waana rajikanu ya xaaskaysay sangeeniye labadani lamaane waxay ka soo jeedaan qabiilka magacaabo ayrulla oo khaasatan deegaamada tamil waxayna ka shaqeeyaan beero ay leeyihiin rag dulmi badan si ay uga xakameeyaan tirada jiirarka iyo masaska sunta leh ee jooga beerahooda xafada ay degan yihiin waa xafado aad u dayr xitaa marka uu roobabku yimaado waxay halis ugu jiraan inuu ka damo guryahooda sangeeni waxay ahayd mid xamila halka ninkeedii rajo kanuun uu u ballan qaaday inuu u dhisi doono guri fiican isagoo waliba uu sheegay inuu ka talin doono nolosha qoyskooda iyo sidoo kale ilmahooda oo sooba nolosha labada lamaane markaynu ka soo tagno deegaankan waxaa sidoo kale ku nool hoggaamiyaha xisbiga ninkan oo xaaskiisii taajirad ahayd oo dahab badani haysta ayay waxay meesha ku aragtay jiirar iyo masaasa isla markiiba waxaa loo wacay rijikanu oo ahaa mid ka mid a ugaarsatada jiirarka iyo sidoo kale masaska rijikanu ayaa yimaaday guriga ninka taajirka ah waxa uuna aad ula yaabay lacagta iyo sidoo kale hantida meeshaasi ku jirta isagoo bilaabay inuu maski raadiyo mid ka mid a dahabkii ayuu maamada u soo qabtay ilaa markii dambe maski uu ka soo qabtay qaybta maqsinka rijikanuna sidaasi ayuu maska ku soo qabtay isagoo ka diiday inuu hoggaamiyahani wax lacag ah ka qaato habeenkiina dadkan iska danyarka waxay lahaayeen macalimad deegaankani wax u baratay taasoo casharada bari jirtay xitaa caruuraha yaryar ee deegaanka u soo baxaya waa laga diiday inay aqbalaan dugsiyada balse noloshu waxay iska ahayd mid si deggan iskaga socoto aad ayayna qoysaskani iskugu faraxsanaayeen rajikanu gabadhiisa yar iyo sidoo kale xaaskiisii sangaaniya ayaa ah dadka ugu muhiimsan ee sheekadani ilaa maalinkii dambe uu soo jeeday inuu aadayo dhinacaya magaalada si uu lacag fiican u soo shaqaysto xaaskiisana waxay ku booriisay inay raacayso laakiinse isagu waa uu diiday oo uu u sheegay inay tahay mid xamila oo ay iska sugto sida ugu dhaqsiyaha badanna ku imanayo sida ayuu maalinkaasi rajikanu ku soo macasalaameeyey xaaskiisii sangaayn waxa uuna bilaabay inuu ka shaqeeyo meelaha dhismaha si adag ayuuna harya habeen u shaqayn jiray si uu lacag fiican meesha uga soo urursado laakiinse halkaas intuu ka shaqaynayay dhinaca kale ninkii guriga taajirka lah ee xaaskiisa dahabka badan haysta ayaa dahabkii laga dhacay ciidamada bileyska ayaa sidoo kale meeshaasi yimid waxayna bilaabeen inay goobta baaris ku sameeyaan goobta sidii loo baariyey sigaar ayaa sidoo kale laga helay meesha fara ayaa laga helay farahaasi cid kale ma aha waa ninkii faqiirka ah ee rajikanu hoggaamiyaha xisbigana waxa uu taliyahay ugu sare ku amray in ninkaasi si deg deg ah lagu soo qabto taliyihiina eeda kiiskaas oo dhammi waxa uu bilaabay inuu dusha ka saaro rajikanu askarigani sargaalka sidoo kale amarkaasi ayuu si toosa u qaatay dhinaca kale rajikanu waxa uu dalbaday in fasax la siiyo si uu dib ugu laabto qoyskiisa bilayska ayaa wakhti habeennimaa waxay galeen guriga rajikanu waxayna si sharci daraa u garaaceen xaaskiisii sangaan oo ahayd mid xaamilo ah halkaasi jirdil xooggan ayaa lagu geystay oo la bilaabay in la kaxeeyo waxaana xaaska la weydiinayay halka ninkeeduu aaday laakiinse iyadu waxba kama garanayso meeshuu aaday shadkaasi kadib waxaynu u go'aynay dhinacaya magaalada waxaan aragnaa abuukaato lagu magacaabo jandaru abuukaati jandaru waa mid u ololeeya dadka dhibanayaasha ah markasta waxa uu bilaabay inuu qolyaha iyo sidoo kale ciidamada hortooda uu ku bannaanbaxo si loo keeno xaqa shaqaalaha abukaati jandaru waxaa lagu tiriya mid ka mid a abukaatiyaasha ugu caansan xaqa dadka masaakiinta iyo beeraleyda ah ayuuna inta badan u doodaa abukaatahanna waxa uu ku socdaa codka shacabka inta badan shacabka ayuu baraarujiyaa sidaasi ayayna amarkiisa ku qaataan maalin abukaati jandaru oo bannaanbax wada ayaa waxaa u timid sangaayn waxaana waday macalimaddii deegaanka taasoo garanaysay abukaatahani marka waa uu soo kaxeeyey gurigiisa ayaana xafiis u ah waxa uuna bilaabay inuu ka waraysto kiiskeeda sangaan ayaa bilowday inay u sheegto wax walba iyo sidoo kale sida ay sheekadan u bilaabmatay sheekada ayaa dib laynoogu celinaya habeenkii la kaxeynayay sangaan oo la geeyey saldhigga ilaa hadda iyadoo ninkeedii ma garanayso sidoo kale waxaa la soo kaxeeyey rukumaan walaalkiisa iyo sidoo kale saydegii saddexdoodii halkaas ayaa lagu soo xiray sidoo kale xaaskiisana meesha ayay ku xirneed
تليهانا وحاك كبيني هقامي حزبي وحاونا بلاب إن دادك مساكين توسيحون أقراعا إلاها درج كمنو لما يأسدو كلي ولاشي سي أيال بلاب إن إيانا لسوق فاشا إياق سيحون أيها الكاسي لوغو عدادين أيها كدب شاكذا أيال إن تسيا رجو كمنو أو دب أغو صلافتي تولادا أرين كاسنا إيدا مادا بليس كواي أغادين إسبقو كلغي أيها بلابين إني أسكر تسيحون إساق أغو غراعان ودادا إلا مركي دنبئ تلي خاسكا أوي مادا وحاونا بلاب إنو سيحون أجر ديلو تشيلك أيانا لكينا أيها حاسكي سيو حاملة أيو كارك إيادو ديباد جوكتا أسكري داعاد أيو وحاو أشيغ إن إيادو ديباد إسكي جوكتا نين كان وحي وار أهل لغاسو سارة يو سيدقي يسيدو كلي ولالكي سي أيو ميشكو حيران صدح دو دي سيحون أيال بلاب إلو ودا قراعو وقتي قاسي إيادو حيشاكين إن إيسان وحبحادين لكن سيسرقالكي أو كيسكني كواد أدك أيال بلاب إنو سيحون أو ودا قراعو شاكدا سودا مي أبوكاتي چندرو آد أيو أغا غيروضي مركي دنبشي كده أيه سي ودي مدرور ما الموضه أيه قطنعين إيدي أيهنا عنتو أصو كريسايا سدح دودي أيهنا بلو دي إني بريسك أيه سي سو خاصة ننكي دي أيه سيحون أرقنا إساقو لو تشرديلايا سركالكين أمو أوسن بدل قادين كرين إني ددكني نفسيلان مركي بوحاو بلاب إنو قدها أجيتو إيادو أرين كاس إياد أغا قيروسن أيه بلو دي إنو أتوكتو هقاميا حزبقا وحينا كدلبت إنو إسكعافيا لكن سي ساقو حا أدن أه إن دهب كيسي لا سعيلي إياقونا وحي كدارتين إن إيسان واح دهب أه كقادان أبين كي إنتي حافدو دي تشوغين لمان دادك تولاد وحالو قسو ورقلي إن صدحو دودي أي بحصادين لكن سي لها دلمي لين حاس كيسان كان أيالوغو عقو تشوغلي إن ننكاقو سيد دك دك أه إسكو سوديبا مركانا إياد داعاد أي إسكاهيد وحي بلاود إن إي تولكي دي أوتكت أو أي بلابين إن إي دعوت كي قدبيان إيدا مدى بليسكا لكن سأضياء نقميت كي إياق أيالوغو سو عقو تشوغلي سيدي أيين كيسكا فراه أوغا قادين إد كلي أو مركز قرب سيسينا ومعلمدي تولادا معلمدي تولادا أيها بلودي إني مركن إساق أوكين تقوار كاسورين أيون آد أوغا نحايا معلمدينا وحي أشرح دي إن كيسكني أهوري لغو قيدد آد أترابدين لكن سي قد قد بأي ديدين كدب وحاو كدل بضي فيلك إيسو قد بيان عيدا مدى بليسكا فيلكا سي وحاو كوقرنا إي وقتي ساق بحرها سدح دودي أي بلابين إني دوشكا قصو حيران قيبت وارديها لبسكو دي أي حيرتين أو أي حالكا سي كرونتين وذيقى هبين كاس وارديا كوقرنا أي دبكا كعي واسكرت انتو دي كاليك إي إسلاماركين وحاو وعيتان أو ديري سركالكا سري سركال ayaa meeshii maaday dabagal ayaana lagu sameeyay goobtii aadeen kiiska dawladdu waxa ku qornaa saddexdoodii inay si mareen isbitaal oo ay daawo ka qaateen sidoo kale arinkii raadrac ku wadeen goobta dahabka ayaa dahab la keenay oo laga iibsaday abukaato jindaru kiiskani ayuu bilaab inuu dhinac walba u rogrogo maadaama haddii kiiskani uusan wax cadeyn ah lahayn sidoo kale ciidamada biliiska uu ku raad shubanayo aad ayay u adag tahay waagi ayaa bariyay waa uuna aqbalay inuu kiiskani qaado waxa uu sheegay qof kasta oo wadankan u dhashay waxa uu xaq u leeyahay inuu maxkamadda ka dacwoodo qof aanan dambi lahayn xaq uma laha in jeelka lagu siiyo wax ka badan 3 maalmood hadii muddo inta ka badan ay ku siihayaan saldhiga ayaa xitaa xukun lagu soo oogi karaa kaysku ugu horeeyay oo aan ku dacweyn karnana waa in ninkaagi khalad laga galo jeelkaasna uu muddo badan uu ku xirnaa isagoo aysan wax cadeyn ah lagu hayn waxaana laga dalbad in warqad ay saxeedo iyadoo wax iskeed mirreed baadiya waxaana la bilaabay sulka looga saxiixo maalintii ugu horeysay ayay saddexdoodii bilaabeen inay isku raacaan maxkamadda hoose kiiskiina ayay la bilaabeen abukaataha loo gudbiyo maalintii ugu horeysay maxkamaddana eedeysanayaasha ayaa la bilaabay in la dhageysto dangaaniya ayaa bilowday inay halkaasi ka sheegto sida ninkeedii lagu saxiray sida loo dilay abukaataana waxa uu iclaamiyay in saddex biri kadib maxkamadda dib loo isugu soo laabanayo saddex biri kadib ayaa maxkamadda la isugu yimid laakiinse markana abukaatayaal kale ayaa u doodaya dhinaca Idriska kadib waxaa laga dalbaday in markaas oo maxkamadda uu la yimaado cadeymo si markan kiiskani si rasmi ah loogu furo kadib abukaatay maalmihii xigay baaritaan ayuu sameeyay waxa uuna tagay deegaanka ninka laga soo kaxeeyay iyo ilaahay inta u dhaxaysa saldhiga sidoo kale farmashigii ayuu xog halkaasii ka soo ogaaday
markii dambe ayaa la isku yimid daraf walba ayaan la dhageystay markii dambana abukaati waxa uu dalbaday in loogu yeero ninka reportkaani qoreeya askariga reportkaasi qoray ayaa la weydiyay imisa ayaa u dhaxaysa saddexda rag ah markii jeelka ka baxsadeen ilaa intii aadiyeen isbitaalka isku daaweeyeen laakiin su'aashaasi ma uu san hubin abukaatiina waxa uu caadi in 2 kilometir u dhaxayso waxa uu naxilami markay la helay iyo markii rag ay baxsadeen iyo intii isdaweeyeen intaas oo dhan askartu waa ay ku qaban kareen waxa uu markaas ku eeday in askarigan uu san reportkan uu san qoreen ila markii dambe askarigaasi uu sheegay inuu san reportkan isoo qorin laakiinse taliyaha uu ku amray inuu saxiixo sidaas ayay beentii ugu horeysay ee raggaasi ku soo ifbaxday askarigii sida ayaa lagu xiray ciidamada booliskana waxaa laga dalbaday in 6 bari gudahood ay meeshani cadeyn ku keenaan markii ugu horeysay dacwada waa ay ku guuldareysteen ciidamada booliska askarigii ugu sareeyay ayaana waxa uu yeeray abukaataha ugu sareeya askarta waxa uu sheegay khaladkiini ugu horeysay halkaas ayuu ka bilaabay isagoo abukaati kale ku eeday inuu isaga hadda kiiskani la wareegayo dhinaca kalena sangaan sidoo kale rajo kale ayaa iyana soo gashay iyadoo maalinkii xigay dukaanka xaafadda iska joogta askari ayaa u yimid waxa uuna ku amray inay soo raacdo laakiinse waa ay diiday gabadhii yareed ee ay dhashay ayuu bilaabay inuu baabuurka saarto sidii ayuuna meesha kula cararay isla markii ay saldhiga timid oo ay gabadha ka soo doonatayna askariga ayaa bilaabay inuu ku qayliyo isagoo ugu caga jugleynaya in kiiska dacwada ay la laabato laakiinse waxaa soo wacay sargaalka ugu sareeya ee qaybta ciidamada booliska waxa uuna ku amray in gabadha yar la sii daayo sidoo kale iyagoo nabad ah dib loogu celiyo waxayna markaas xasuusatay in abukaataha ay wacday abukaatiha ayaana dejiyey abukaatiha ayaa qaadiga u tagay oo u sheegay in gabadhaasi cunugeedii laga afduutay laguna amray in kiiska dacwada ay ka laabato sidaas ayuuna amar ku siiyay taliyaha ugu sareeya sida ayaan iyagoo nabad ah lagu sii daayay kadib 6 bari kadib ayaa dacwada dib la isugu soo laabtay kiiska dacwada hadda waxaa ku dhigay abukaataha ugu sareeya ee qaybta booliska ah abukaata caan ah oo sidoo kale ah nin maalqabeen ah abukaataan kale markhaatiyaal kale ayuu soo diyaarsaday markhaatigii koowaadna waa ninka iska leh maqaxida shaaha ninka shaahaysi waxa uu sheegay saddexdaani shaah ayay iga cabbeen baabuur ayaana u yimaaday waxayna u baxsadeen kareela sidoo kale markhaati kale ayuu meesha keensaday waana nin iskale warshadda briiska ninka warshadda briiska iskale waxa uu sheegay rajumana ayaa isoo wacay waxa uuna ii sheegay annagu waan baxsannay waxaana ka baxsannay ciidamada booliska markii la weydiiyey sidee ku ogaatay waxa uu sheegay muddo badan ayuu ninkaas ii shaqaynayay codkiisa si fiican ayaan u garanayaa haddi jindaruu isagu wax caddeyn ah ma hayo abukaatii kale ayaa bilaabay inuu kiiska uu si fiican u faahfaasho isagoo abukaatayaasha kale ku codsanay in kiiskan uusan ahayn kiis weyn halkani lagu xiro laakiinse jindaruu waxa uu dalbaday in muddo kale loogu daro si kiiskani caddeyn fiican u keeno sidii ayaana loogu ogolaaday isagoo murugaysan ayuu guriga yimid waxa uuna markaasi ka dalbaday waxaa jira wax sir ah oo aad iga qarinaysiid maxaa iigu sheeg weyday wax walba iyo sidoo kale raggaasi haddii ay wax kuu sheegaan laakiinse isagoo murugaysan qoftii macalimadeed ayaa dejisay oo ku tiri dhammaan abukaatayaasha kale adeega ayaan kaasoo xulanay maalintii xigtay ayuu baaritaan bilaabay khaasatan waxa uu bilaabay inuu waco nambarada nambaradu dhammaantoodii waxay ahaayeen kuwa deegaanka laakiinse hal nambar ayaa ka duwan dhammaan nambarada kale koolka ka duwan goolasha kale ayaa waxa uu noqday kareela waxayna ku qasbayeen inay halkaasi aadaan siday baaris ugu soo sameeyaan markaa dhammaantoodii waa israaceen oo ay aadeen kareela khaasatan meeshii laga soo diray wicitaanka ninkii shaale ayaa sheegay meeshani dad badan ayaa yimaada aniguna waxba kama xasuusto habeenkii iyagoo iska degay ayay markaa sangaaniya u sheegtay anigu wax xoole ah malihi waxaan arka sida fiican aad igu dadaalaysid halka tin ayaan haysa waana ka tinkani dahabka uu hore ii siiyey aniga ninkayga xoolo xoolahan ayaan ka haysa mana garanay inay ku anfacayso laakiinse isagii waxa uu sheegay haddii aad maanta booskay kula tagna lahayd adiga maxaa samayn lahayd sidaasi la mid ah ayay u sheegtay inay caawin lahayd isagana waxa uu u sheegay inuu si walaaltinima uu caawinayo uusan ka rebin wax xoolo ah maalinkii dambe ayuu caddeyn fiican helay waxaana laiskugu yimid maxkamadda ninkani caddeyn ahaan waxa uu u sitaa ninkii shahalaha ahaa waxa uu sheegay ninkani waxa uu leeyahay call bakis waxaana ninka soo wacay ninka iskale warshadda briiska waxa uu sheegay maalin waxaa arkay nin aad ugu mashquulsan qaybta wicitaanka laba nin ayaa dibadda joogtay markaan albaabku gargaracayna mid ayaa ii yimid waxa uuna ii sheegay ninkan howl weyn ayuu filinaya ee fallan hala hadleen markii la weydiiyey adiga raggaasi ma garanaysa waxa uu xusay saddexda sargaal ee heysa saldhigay lagu soo xiray rajo kumanaa maadaama
madama bentore ay ku doodayeen hadal heley isla markii waxa lagu yeeray abukaata maxkamada abukaati ayaana markaasi lagu yidiyay maadigu aha qofka kolbakiskaasi soo diray isna waxa uu sheegay ha aniga ayaa sameeyay hadal keyski oo dhami halkani ayuu ku kala daatay marka jindiru ayaa hadal ka qabsaday jindiruna waxa uu ka dalbaday arinkani waxa jira dad madax oo ka dambeeya waxaana dalbanaya in la igu daro ciidamada CID-da si arinkani faahfaahin ama baaritaan dheeraad ah ugu sameeyo kitib abukaatiyaashi wada hadal dheer kadib way u ogolaadeen baaritaankiisa iyo in sidoo kale ay la shaqeynayaan ciidamada dambi baarista waxaana la siiyay muddo 3 maalmood si uu ula yimaado caddeyn buuxda hadda abukaati sidoo kale keeskaas uu ku soo fashilmay waxa uu go'aansaday in been kasta uu run u beddelo maalintii xigtayna isagii ayaa aaday ciidamada CID-da waxa uu haystaa warqad maxkamadeed oo ah inay la shaqeeyaan askarta dambi baarista isagii sargaalkii dambi baarista ayaa isa soo raacay waxay bilaabeen inay wareystaan dadka waa iska taqaanaa bulsho la wareysanaya mid kasta waxa uu soo gudbiyay cabashada iyo sida xun oo ay la dhaqmeen ciidamada booliska arrinkan askarigii dambi baarista ayaa calool xanuun ku noqotay ilaa markii dambe ay mid u wareysteen kadibna waxay aadeen meesha dahabka laga soo dhacay halka ayuu sidoo kale baaritaan dheeraad ku sameeyay waxa uuna sidoo kale tagay saldhiggii lagu soo xiray 3 nin qof kasta gooni ayuu u wareysanayay sidoo kale muuqaal ayaana meeshaasi laga duubayay taliyaha CID-da waxa uu amray dhammaan xabsiyada kale in baaris loogu soo sameeyo si ninkaasi bal lagu arko in jeelasha kale uu ku xiran yahay balse jeel kasta oo baaris lagu sameeyay lagama helin ilaa markii dambe ciidamada CID-da ay soo heleen sawirka ninkii dhintay cid kale ma aha waa rajo kumanaan hadda meedkiisi ayaa la soo xaqiijiyay hadda dadkii tuulada oo dhammi ayaa aad uga baroortay aas qaran ayaana loo sameeyay laakiinse weli waxaa jira walaalkiisa iyo sidoo kale saydiggiisa inuu ilaa hadda uu maqan yahay dhinaca kale abukaati ee ugu sareeya ciidamada ayaa wada shuuraya waxay sheegeen labadan in ay caddeynta haddii la soo helo annaga waa aynoo dhammaatay waxa uuna ka dalbaday kiiska runta ah iyo sidoo kale sida ay ninkaasi u dileen marka taliyaha saldhigga ayaa sheegay ninkaasi waxaan bilownay inaan si xun u dilno garaacista aan si xun u garaacayna ayaa anigu iska tegay marka taliyaha kale ayaa igu soo wargeliyay in ninkaasi uu dhintay annaguna waan qaadnay labadii qofna si gooni ayaan u xirnay waxaana la aadnay duurka kadib ayaynu u wargelinay dhammaan saldhigyada kale inay baxsadeen sidoo kale cisbitaalka ayaa ku amarnay inuu been sheego ninka shaalaha ayaana la heshiinay meedkiisana waxaa ku tuurnay duurka waxaana ka dhignay inuu ninkaasi shil ku dhintay marka abukaataha beenlooga waxa uu sheegay falka aan samaysan waxaa loo baahan yahay inaan mid run ah u beddelno maalintii xigta ee maxkamadda ayaa markani layskugu yimid jindiru isagu waxa uu aaminsan yahay in ninkaasi ay ka dambeeyeen inay dileen ciidamada booliska laakiinse qareenkii ugu sareeyay ayaa u yeeray ninka ilaalinaya xabsiga waxa uuna sheegay in raggaas ay baxsadeen aana meedkoodii kasoo helnay wadada jindiru waxa uu sidoo kale soo ogaaday taariikhda wicitaanka ee saldhigga waxa uuna sheegay in wicitaan markii ugu horeysay guriga lagu sameeyey 19 waa 3 saac ya habeennimo taasoo caddeynaysa marka uu shilku meeshu ka dhacayna inay ahayd 4:17 arrinka uu sidoo kale ku noqotay caddeyn kale oo lafdhabir ku ah qareenkani marka dhammaan shacabkii dadweynaha ayaa sidoo kale kacay waxayna sameeyeen dibadbaxyo aad u weyn isagiina waxa uu u baahan yahay sida uu labada rag ah uu ku soo heli lahaa waxa uuna bilaabay inuu sameeyo baaritaan kale oo dheeraad ah intuu ku maqnaa dhammaan deegaanada kale xaaskii sankan ayaa loo yeeray taliyaha ugu sareeya ayaana u yeeray waxa uuna u sheegay inuu siinayo lacag aad u tiro badan balse dadkaas ee dacwadda kala laabato iyana waxay sheegtay cunugeyga caloosha ku jira markuu weydiiyey aabbahaagii aawi maxaan ugu jawaabi doonaa lacagta xitaa haddii aan ku noolaado caruurtaydu waxay i weydiinayaan halka aan lacagtani ka keenay sidaas ayaynu ku diiday inay lacagtaasi qaadato abukaatiina siduu dabagal u waday waxa uu garowshaday inuu jiro hal saldhig oo aan lasoo baarin waana saldhig ku yaala kareela saldhiggaasi cid kale lagama helin waxaa laga helay gaabu oo ah saydiggiisa markii la weydiiyey aawe ninkii kalena isna waxaa laga soo helay xarunta kale labadii nin ee caddeynta ugu muhiimsaneyd halkaasi ayaa laga soo helay kadib jandiru waxa uu aadayaa dhakhtarka qaybta cilmi nafsiga kaasoo baaris ku sameynayay meedka
وحاولنا مركزيس ويدي يسدي كحقي شنكنا إن نكاني لدليا لبدين أيام مالك يدم بق لهور كيني محكمة دا وحين قرتن وحول بق يسدي وكل سدي نكاسي لدليا سدي حن إيه لدليا أيام مركزي محكمة دا كور عديين لكن سي وحي عديين إن إيجا لغا كحيي قل كلا لغو حرايا أرين كاس وعديين إس إن إيجا ميدك لغا قري مركي دنبان وحالو شاق إن والال كودي أو بحصدايا balse arinkani wali ma noqon cadeyn rasmi ah markii dambe jandaru ayaa u yeeray qaadiga maxkamada waxa uu na sheegay ciidamada police aniga ninkaasi dhintay indhees waxaan ka aragnay in basbas lagu shubay basbaskana waxa loo isticmaalaa in qofka marka tabarta ay ka dhinto dib loogu soo celiyo energy-giisa ciidamada basbaskaasi ayaa isticmaalay sidoo kale waxaan ogaanay in lafta wadnaha ay jabtay laftaas oo ay ugu wacan tahay in qof uu dhaawac u geystay taliyaha CID ayaa meeshii maaday kaasoo wada cadeyn kale cadeynta waxa uu ka waday meesha laga soo helay ninkaasi meedkiis in sidoo kale kab cabirkeedu ay weyn tahay laga soo helay ayarada baabuurka sidoo kale meesha laga soo helay waxa laga leeyahay saldhiga kabaha cabirka meeshaasi laga soo helay waxa iskale taliyaha xarunta ugu sareeya iyo sidoo kale gacan yarihiisa hadda kiisku waa cadaatay waxaana hadda kiisku ku soo biyeeshay taliyaha ugu weyn kaasoo ka dambeeyay dilka ninkaasi jandaruna waxa uu maxkamaddu ka dalbaday in ragani amarkooda horta dadweynaha lagu furiyo maxkamaddu ayaa go'aansatay in 10 daqiiqo kadib la isku soo laabanaya kadib maxkamaddi ayaa la isku yimid amarka abukaata ayaana la dhageysanayay halkaasi abukaati waxa uu soo saaray in horta ragani si xaq darro lagu haystay dahabka halkaasi waxa dhacay sidoo kale taliyaha waxa uuna bilaabay inuu dadkan uu dusha ka saaro ciidamada biliska waxa lagu xukumay iyaga xabsi daa'in sinjina waxaa la siiyay lacag gaaraysa 3 laaq sidoo kale dhul iyo beer ay caruurteedii wax uga falato tagi kalen iyaga waxaa la siiyay magdhow gaaraysa 2 laaq oo ka timid dhinacaaya dawladda sidii ayuun abukaati daacadda ah kiiskaasi ugu soo guuleystay sinjina ayaa ugu mahad celisay jandaru caawintiisa farxad iska dimuqaalka ayaa ugu aaya jandaru oo markaasi laga soo qayb galiyay furitaanka guriga cusub ee Sanjina iyada hadda ay fushay riyada ninkeedii Raajo Kumanaar kaasoo ah inuu u iibinayo guri cusub saaxiibyal uu ku maasantay daawashada muqaalkani insha Allah waa inoo muqaalkan ka sii gelaa idinkii